waftigii ballaadhnaayay oo hoggaaminaya guddoomiyaha ahna musharax xamed haweenaya xisbiga muxaafidka ee kulmiya muuse biix cabdi isla markaana muddooyinkii ugu dambeysay gobolka tagdheer iyo deegaanada hoos yimaada u joogay wacyigelinta kaadhka qaadashada doorashada codbixinta somaliland ee la filaya in dabyaaqada sintan ka dhacdo dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada hargeysa waxaana guddoomiyaha ayaa sidoo kale waftigaasi uu hoggaaminaya muddooyinkii ugu dambeysay ku maqnaa gobolka tagdheer si weyn ugu soo dhoweeyay dhinaca bare iyo sidoo kale gudaha caasimadda hargeysa dadweyne aad u tiro badan oo isaga kala yimiday degmooyinka kala duwan ee caasimadda ay ka kooban tahay waftiga ballaaran ee uu hoggaaminayay guddoomiyaha ayaa sidoo kale xubnihii la socday ayaa kula hadlay dadweynaha dhinaca bare iyo magaalada hargeysa halkaasoo looga sameeyey xarun uu ku hadlo ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda oo kusoo dhoweeyey guddoomiyaha iyo sidoo kale waftiga caasimadda hargeysa shacbiga caasimadda oo usoo baxay in soo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbiga kumriyeen aad baan ugu mahadnaqayaa aad baa u mahadsan tihiin waxa weeyaan hawsha iminkaan wadnaa ma aha ololeh ee waxa weeyaan waxay diiwaangelintii waxaa nagi sheegayaa waa shatiga soo kiishanka maa bilaabnay qof waliba inuu kaarkiisa soo qaataa oo xarumaha komishanka ugu talagalaga soo qaataa waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo madax dhaqmeedka ka qaar ka mid a caasimadda hargeysa oo u mahadnaqay dadweynihii soo dhoweeyey waftiga guddoomiyaha waxaana ka mid ah hadalladoodii waxaa aad iyo aad iyo aad u mahad leh dadweynaha reer hargeysa qiimaha badan leh ee sharafta iyo qiimaha iyo maamuusaa quruxda badan hore loogu yaqaanay ee maanta soo dhoweynaya guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee sida quruxdana dayaal ugu sadogala aad iyo aad ba maasanta sida oo maalinku sheegay waxa weeye inaa kaarka la qaato oo taageerada xusbigu waxa ay ku xidhan tahay sidaa u qaataan maxaa hadee kaararka maxaa hadee codbixintadadkiina halbeen waxay isugu timaadeen inaad soo dhoweysaan musharaxa madaxweynaha muuse biix cabdi waxaan idiin sheegaya reer hargeysa waxay yaqaanaa khiyaamo dad baa dadkay guri ka jarido kaarka iga iibso intuu xoogaa tuso bal taa ka dadaal inaan kaarka laydin ka iibsan dee maanta waa kama dambaystii nebi maxamed laa nabiya bacd maxamed ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiya sidoo kalena ah musharax madaxweyne xisbigaasi waxaan u mahadnaqay dhammaanba taageerayaasha iyo sidoo kale dadweynaha reer hargeysa ee kusoo dhoweeya caasimadda waxaana hadalladiisii ka mid ahaa meesha qubaysha iyo bocod kala timaadeen ee casarka ay muddada badan joogteen aad iyo aad baan idinkama hadnaqaynaa waxaan idin siinaa salaam diran oo qaran oo xisbiyeysan oo kalgacal leh oo togdeer iyo saaxiibaan dhan mara afartan magaalada soo marro ay ka midaysan yihiin oo wajiyo salaaliyaan caasimadda caasimaddana waxay ka doonayaan inay dhowr gool iyo goobo badan dhaliyaan siaal cashe iyo saaxil iyo togdeer waxnay kubadda waanu soo dhignay inta dambe waxaa laga rabaa hargey waxaan marinay burco togdeer aad iyo aad ba umaadsan tihiin kambeykeedna halka dargi doonaa waa idin mahadnaqaynaa jasaaku waa khayr dhirka iyo boorka iyo dhibaatada qaateen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa wadaad baa tigo masaajid ugu tukanaayo ayuu dadkiina salaada tukada dee tanin baa isagoo ikhwan manima salaada tukan baa jira hargeysa manima kaarka qaadan baa jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waftigani maanta sida rasmiga ugu soo laabtay caasimadda ayaa arrimaha ku saabsan dhinaca wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta ugu maqnaa gobolka tagdheer iyo deegaanada hoos yimaada waa cabdiraxmaan carab daawuud wararka telefishinka caalamiga kalsan magaalada hargeysa